wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa cambaareeyay qaraxyada saaka ka dhacay qaybo kamid ah magaalada Muqdisho kuwaas oo ka kala dhacay agagaarka warshadii hore ee nacnaca oo fariisimo ah ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliya iyo qaraxa labaad ee la beegsaday hotel Wehliye. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaaday inay wali jiraan kooxo nabadiidan isla markaana u ooman daadinta dhiigga shacabka. waxaan aad uga xumahay falalkaani qaraxyada ah ee lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed. waxaan ballan qaadayaa inaan xoogeena isugu geyn doono sidii aan gacan adag ugu qaban lahayn kooxahani oo man daadinta dhiigga shacabka, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha oo xusay in xukuumaddiisu ay muhiimad gaar ah siin doonto sidii looga hortagi lahaa falalkaani in ay sii socdaan lana xasiliyo dalka guud ahaan. gabagabadii ra'iisul wasaaraha ayaa tacsi u diray qoyska iyo ehelada ay ka geeriyoodeen dadkii maanta ku dhintay qaraxyadaasi, wuxuuna Alla uga baryay inuu jannada ka waraabiyo.